أمبوانو غصون هاي هبلو غبسي ذا ميلو أستيو ودي غريرها رجعين إيس إليان أرد كي حوشي بغوظة نغو تشوين كرتي لغو بيشي يا محمد موقف حبيبي أمبا وأنا أقصون هاي هبلة أقوب سيدا هذا مي لغو أستيو وديغا ريرها بغو آذن أغرد عين رجع إنا إسعليان أرد كي يهو شي بغو آذن أغرد عين كرتي لغو ما إيشي كرتي بدنو جيس النقو كور السوقات وقت كامتي تتوقف قفطي ولي وقت كامتي هاي سكو بيبي نلوشا نلوش نوي وايا بدنتاي waxaan rabaa inaan idinka sheekeyo waayihii aan ku soo maray xirada qaxootiga markaan ku jiray iyo safar dad badan baa waxay igu yiraahdeen confuse waxaan ku noqonay kaliya biyar oo dagaalamaysa aad lahayd naakadabkiin go'eema muuskii baad kufsateen waa waxay muuska xumbaynaya qaar muuska kufsadaa lay keeno indho xumo badan baan u soo joogay qaar gacmahoodii kufsaday baa la keenay oo qaar muuskii kufsaday baa la keenay oo rag waalan baa la keenay oo naago waalan baa la keenay oo niman waaweyn oo yaa reer hebel ay tulla ayay 2021 kii caruurtii ku baraarujinaya la keenay oo dad waxaanay lahayn qabsado ku dooda ayaaba iska yimid TikTok anna kale la wadahay war goormaad wax yeelatan de corona virus kanay di kale de TikTok leedahay waxa ka dhigantay meen is corona virus kanay di kale inti ummad imaansanay di kale idin haysta ummadan TikTok iska la wada dadka dabar gooyay dhig badan baana loo haysta wixii badooda soo galanaya ayaga u taala اللهم بلغت أني قال يقوم أقوم ماشى ماشى سفرة هيك بحبا ويني كرافت ماشى سأري ما كلاك صعب ويجوا وين وين يراضي السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته وياسمنتين أو إذن لو عن أو ونكسن ملك استو أتكشوك تندني الدافيه دا وضيال هذا تكو عسبتين يوتيوب قناة كي ياسمنتين الصوب واقع سبسكرايب تيجكم وك يشاركوا وردن كابو وحسو تبيننا وأنا قردن كيجا يقو قاضو ما يقدرك إلى نصعو waxaan baan iska qaadaa dhigaayo de bad kalaan dhex jibaaxayo sheekooyin baad iga sugeysiino arrimihii jacaylka oo de xoogaa islaantuna way yara duuday afkan yara taagan ogto xaliinin magaalo ka dadaw yaa ku horta ma yoogtiin afkan halkan ka taagay waxa waxa views ba ma isiin video ugu hore waxay leeyihiin marka waan yara duudayaay bal i duudma bi iyo ay xaal mariyo oo bal de muuqaaladii hore bal kor u soo qaad ona dhiiri galiya dee qofka ilaan gaariga haddan shidaal lagu shubin ma dhaqaaqay shidaal lagu shuba waxaan ku dhaqaaqo i tusa oon wax ku keeno haddii kale hawl baan gelaya waxna ma socdaan xal ma hadii gaarigu shidaal la'aan ma dhaqaaqo qofkuna dhiiri geli la'aan ma dhaqaaqo i dhiiri geliya sheekadii waa rabtaan yaas ma soo dubad leedihiin waxna ma kala socoto haddaan wixii kala soconay in aan meesha soo dhigay oo uunan oon wankeeba gaadhayn idinku intaas oo kun ku xidhan da youtube-ka inaga tahay ciyaarta imaaday rayaal oo xitaa haddad inta aad ku daawateen aad like ku saartaan xitaa ay wax kale kicin lahayd 500 haddad ku daawateen 500 baad like saartaan oo dad la ogaataan oo diyaa waxaan dee aad samaysan waxa kala soconaya laakiin waxaan kala soconaya TikTok hadaan idin soo galasa sadka ugu soo daadinaysa cirkaas aad marinaysa marka waxa ay tarimaya clipka aan TikTok ka soo dhigayaay share YouTube anigu ma ahay ummadan iimaanka beeshay jawaabkiina baaranaysa bangiyadiina ku socota miyihii idin kula gifti soo dira saatura war laba libaax war shan gantal dew taasi waa dhacaadi waana khamaar waan iska daayay waxyaalahaas ma rabo inaan galo marka sheekadu waa jicishihiin meel macaan oo xasaasiyana way maraysa ha kala socoto arintu markay wax kala socdaan ban dhiri gelin helaya laakiin meel aan waxbaba kala soconin miyaan iska daalay oon iska cararaq leeyano waxaan isleeyahay inaad seexataa fiicnay taladu intay hagaagsanayd oo darmada hufnayd maba ha raadin oo hurdadeeda kama kacin islaantii wiilka doqonkaa dhashay waxay tiri habeenkan ku dhalaayay wiil baad heshaan lahaa haddaan seemoodayay inaad horri liito noqon taladu intay hagaagsanayd ay darmada hufnayd maba ha raadin oo hurdadeeda kama kacin habeenkan ku dhalaayay haydaaradii aan maray markaan ku habaayay wiil baad heshaan lahaa haddaan seemoodayay inaad horri liito noqon taladu intay hagaagsanayday darmada hufnayd maba raadin hurdadeeda kama kacin marka waxaan isiri inta hurdadeeda ka kacaysidba ma dhamma hadiiba inta daawanaysa xitaa aynan gacanta suulka yara taagayn intaa ku bakhaylayaan
marka hadda intaynu iska taageerayno waad isugi doon hadda 300 daawatan oo 300 boqol oo qof aad sheer garaysaan oo life ka yar iyo de muxuu ha fartiirada saan la oran jiray taam ab miyey la oran jiray aad wixii taabataan hela yaab inay ku qaato islaan reer miyeyna aad wixii taabataan de waxba kala socon lahaa laakiin nowhere to go nothing to do de anigana noo daaldaalow noo xiiqxiiqow maxaan ku xiiqxiiqaya wax lagu xiiqo waa inaan arkaa qof weyne markuu isa soo hawlayo halkaa soo fadhiisanayo erasayd horta natural baan saafida kula hadlayo libisna marsana jibstik ba marsana indhahaygana waxaan horta bal ka daaqalin sunahan yara waalinaad ku jiijiidid meekaabuna isma waa naqaan horta isaga deetana waxaan idinku idhi jirkana u badiya natrealka oo kimikadan ka fogaada meekaabka baase lagu waasha ina ka fogaada wallahi xiribuhidi ka dhammaynayo anigu xiribahayga waxaan mariyaa saliid baan mariyaa xiribahayga saliidda qumbahan mariya isku dadaalagawaan oga soonahay hablowgub sidada mii lagu asteeyo wadeega reeraha raggayna isceliyaan urudka iyo hawshe bagoodan ugu jawin karti lagu weyshe ya maxamed mooge muxuu yidhi amba waan ogsoonahay hablo ugub sidaada miyi lagu asteeyo u adeega reeraha bagoo aadan uga dhicin ragga inay isceliyaan orodka iyo hawshee bagoo aadan uga dhicin karti laguma iishee karti badnow geesi noqo kor isu qaad waqti kaama tegin haddaad soo kuftay weli waqti kaama tegin ha isku dhiibin nolosha noloshuna way waaye badan tahay waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo waayihii aan ku soo maray xerada qaxoontiga markaan ku jiray iyo safarkii soomaali soomaali waan ka waayey qof yidhaahdo horta miyi baan ku dhashay nag waa soo raadiyo waa aniga safiya tusmo labadayadaasaa lahaya boqoradaha jacaylka labadayadaasaa lahaya qof waliba dad badan bay la yaabay markaan ku idhiyeen anigu miyi baan ku dhashay markaas lagu dhi maadoo ina carsaan yaabaale miyi baan ku dhashay alla been badan ma been badni walaalo halkii aad ku ogeydeen dee hooyada intay ka tagtay miyi igu soo dhashay idinku waxaad ogeydeen aabaha iyo hooyada iyo koonfur isku guursado muqdisho isku guursado halkaa arrintaasaad ku xidhantiin aniga hooyada iyada uurka igu siday miyi la tagtay igu soo dhashay dee way nooshay hooyada ee dad badan oo weliba reer soole isoo weydiinayo u tago oo soo weydiiya allaha ii daayo hooyaday macaan waxaan kaloo idiin sheegayaa bahashan da la yidhaahdo waa laga xanaaqi jiray ilmood reelo markaan tiktokan dhexin keligay baan banaan ka qaatay barqacad wa halkii socdaale hababbb waxay noqotay xaruntan yare laysku haysayste tiktoka inqilaab milatari ba igu dhacay laygu qaato weligeed baa dowlad laga xoog badnaan jiray oo lagu soo duuli jiray inqilaab milatari ba igu dhacay ummad digsiya madaxa ku sidata oo bur marsanaysa oo rag iyo dumar dabada sii jeedinaysa futada ruxaysa chaydhe ku haysa ayaa soo gashay iyo ummad saa isugu kala tirnay rag saa isugu kala tirnay hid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 
dheer baanu diray waxaan lahay china halkaadigu ogeyd waa laygala dhexel wareegay aniga ilaahay rasuulka gacan kuma hayo inqilaab military ayaa lagula wareegay because qoomka halkaa ku jiray waagii hore anaa u weynaa horkaco u ahaa hadda waa la yimid lambarayga waaweyn baa yimid meeshana xuurtaa lagu qabsaday xoog militarina waa lagu qaatay waxna kama qaban karo qayladhaan waa warey weerar xoog laa ku dhacay chino halkaadigu ogeyd laygala wareeg dad badan baa waxay igu yidhahdeen confus waxaanu ku noqonnay kilib yaroo dagaalamaysaad lahayd naakadabkingo ama muuski baad kufsateen waxay muuska xumbaynayaan qaar muuska kufsadaa lay keena indho xumo badan baanu soo joogay qaar gacmahoodii kufsaday baa la keena oo qaar muuskii kufsaday baa la keena oo rag waalan baa la keena oo naago waalan baa la keena oo niman waaweyn yaa reer hebel ay tullo ayay 2021kii caruurtii ku baraarujinayaa la keena oo dad waxaanay lahayn qabsadoo ku dooda ayaaba iska yimid tiktok anna kaale anna kaale anna kaale la wadahay warka hormaad waxyeelatan dee coronaviruskana idi kaale da tiktok leedan waxay ka dhigantay meenis coronaviruskana idi kaale intii ummad imansana idi kaale idin haysta ummaddan tiktokga iskale waa dadka dabar gooyey dhiig badan baana loo haystaa wixii baddooda soo galan iyaga u taalla allahuma ballaqtu aniga layguma oga meesha safaraha ka baxda waynii ka dhaaftay meeshaas arrimo kalaa ka socdo iga waaweyn waan yaraaday.